أنا لفت كيجا بعد رين كيجا عبري كاري الأمر كسوح حسلي مصنع عصبة معيد با تسكي وحن كل يوم كلا قرني وعيد رت ويدي هراء عاد وقدون عاد وفرحات بدن توي كدون كوي هرنا لا درين بكره وحن لا يوم دس مالي ضل المركنة عيد مبارك عاد ندقو هراء سعره كورن درين كدتك ماذا وحبا أركيبا بطاها ولكو دافا بلوكا هذا برهو وايا وايا يعودك القرمة كوكدن بس بلهم دقيك هذا قدر ير أن آد أبوانيتا فنانيتا حيح عبد عيسى الله ما أنت يا أنت Isaga kuabale Wayahata imanta Siwana sanu'ida Wayahata imanta Siwana sanu'ida Somali waxaan u rajaynayaa insha Allah in dagaaladu ka baxtiyaan oo barwaaqay iyo bashbash ku gaadho ciidan ciideeda assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ir aniga baba isri ma heestaaba ma sha Allah meesha maxaa ka dhacay bal adeen ku salaaban doona waayahay bishaaro wad mahsantahay bal aniguna aan ku tusiyo dadka halkan kula kulmay waxa kamida gabar halkan qurux badan oo si aad u qurux badan u soo labisatay walaal magaca فتحي ولا لا فتحي يا مانتي ومالين فرحدات اي مركز تدبضن فرح سيهين طبعا هذا حكمي تهي بلن يردي هل كان تميد فرحدة كغيب قادني كورن ادي درينك اي مانتي فرحدات سيها والله درينك اي مانتي ادي اد بان فرح سنة هاي ومالين عيد لي مركز فرحدة دم بكو بكربا هذا المكشي كرا طبعا دلني يردي ان فيلم باودا داواتين انكستان اني يعني كما قرا ان لا داون ان كورن فيلم كي يو تشويغا كو جيرتين واخ ما نو شي كرتا والله فيلم كا امبد فيلم ادي ادو في عن بوها بلشده الصوماليه دو حون حملينيا ان فيلم كان ادي ادو داودان طلبات دلني يرت سي هلكن فديين واخا كمقتي فرحت een waxa laga daawanayaa Universal TV dad badan baa laga yaabay u jeegay inay garanayaan dadku waxay u hambalyeeyeen saaxiibadooda adigu yaa jecelanahay inaad tiraahdo ciid wanaagsan yaad isleedahay maskaxdaada waa hor kuugu dambeysay yaa la soo qaadan jirta ciidaha balado dib uga faa'iideysanay laga yaabay inay ku daawanayaan horta marka hore waxaan salaamayaa halkan maartay dadka Soomaaliyeed kulligood talabaad haddan siraha hadal soo koob ama magac sheeg maanta halkan ma ku soo koobi karo soo wixii garanayso ba wax laga yaabina qaar kale la wado ha wixii garanayso wax la ciid mubaarak iyo kulli Soomaalida oo dhan su'aal yar hadan ku weydiyo een ciida maanta iyo ciidii hore hadaa dib u xasto maxaa sidee ku kala duwan yihiin ma sidii hore kala mise maanta waxaan baa ka bedelan sanadii hore wallahi ciidan sanadan iyo ciidii hore kulli dhamora si weynaatid maartay dhamora ciidii maartay si fiicnaanayso marka aad iyo aad oo ma hadli kar lahayba mahadsanid fadhxiye aad baa mahadsantahay fadhxiye waxay ka mid ahayd dhalinyaradii aan kula kulmay halkan markaas dareenkooda dabcan aan la soo koobi karin fadhxiye dareenkeedu waa dabcan dareen markaas ay wada dareemayaan dad aad u fara badan dhalinyar fara badan waxaa misna garabkayga taagan wariye Cabdirsaaq Kismaayo Cabdirsaaq saaxiibow salaam ciir markii hore ciid wanaagsan baan igu kulayahay dareenkaaga guud ahaan waxaan salaamayaa umada islaamka meel walba ay joogaan gaar ahaan umada Soomaaliyeed ciid wanaagsan ayaan leeyahay waxaan halkan ka salaamayaa labadeeda gabdhooda aad ka jeclahay iimaani hayaat iyo hooyadood maam Saadiyo dhamaan walaalahay asxaabteyda waxaan si gaar ah u salaamayaa shaqaalaha Universal gaar ahaan saaxiibkay Abuukar Mahdi oo aan waqti badan isla soo qaadanay iyo guud ahaan asxaabta iman ka shaqeysa meel walba ay joogaan waxaan leeyahay saaxiibaday ciid wanaagsan saaxiib mahadsanid annu waxaan ku leeyahay wariye Kismaayo ciid wanaagsan thank you very much arro mahadsantahay aad u mahadsan yahay wariye Kismaayo dabcan in badan aan soo wada shaqeynay isla markaana dad badan ay wada garanayaan waxaan filayaa bishaaro marna waxay weydiisay su'aal ah bal adigana yaa kula jooga dabcan way arkaysaa waan filayaa dadweynuhu way daawanayaan waxaa halkan kula kulmay dhalinyaro aad u fara badan oo markaa isugu jira nooc walba wariyaalba hataa dabcan
fanaaniintu wax laga yaabo inay ugu yarihiin. Balaneego gabar kale halkan, walaal magaca? Hibaaq Ismaaciil balaneego walaal. Hibaaq, ka waran maanta seed u ciiday, farxadaadu waa nocma? Masha Allah, si fiican baan u ciiday. And I hope Soomaalida dhan saas oo kale u ciideen iyo faamiliyadeedii kulli. Halkan waxaan ka salaamayaa faamiligayga meel kasta joogaan iyo intii muuqayga magacayga oo garanaysa. Maanta maxay waxyaabaha farxadda aad xasuusato, maxaa ka mid ah oo aad horey u arki jireen ciidaha? Waxaa ka mid ah anigu filan baan ka yimid dad fara badan Soomaaliya oo kuma degana, marka halka markaan yimid ka dad badan tahaydiaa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 a
farqiga u dhaxeeya muxuu yahay ciida Finland iyo Midland? Walaal halkaas bisii fiican baan ugu ciidi jiray because family-gayga la joogay hooyaday iyo walaalahay kulli markaas halkaas ba Soomaali kale iyo dad kale ma la ciidi jiray si fiican sidana oo kale baa imika kasi dad badan tahay dadku wagaartay in waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan ee Hibaaq seen walaal wayahay Hibaaq bay ahayd taasi waxaan jeclaan lahaa asxaab fara badan baa halkan wali joogta oo jeclaan lahaa inaan wajiyadooda aan idin tusiyo oo kamid yahay filinki halkan lagu daawanayay ninkii sameeyay fikradiisa iska lahaa oo goor uu arki doontaan balse waxaan jeclaan lahaa in aan idin gudbiyo Jamila oo iyadu joogta Edmonton Jamila maxaad meesha ku haysaa adiga irro ciid wanaagsan markugu horeysa adiga iyo Maryan iyo Bishaara iyo waliba Maxamed Yasiin waxa idin leeyahay ciid wanaagsan dhamaan shaqaalaha Universal TV iyo maamulkana waxaan leeyahay ciid wanaagsan umada Soomaaliyeed meel walba ay ku ciidayaan maanta iyagana waxaan leeyahay ciid wanaagsan ciiro aad ayaa looga ciidaya goobtan ku suganahay waxaan isugu soo baxay dad aad u fara badan oo maanta u dabaaldegay munaasabada ciida oo isugu jira caruur dad waaweyn iyo waliba dad daah oo markaasii soo damaashaatay maalintan ciida oo farxada ah waxa halkan markaasii dadku ay ku damaashaadaan waxa kamida xalwadii buskudkii iyo waliba hablaha oo markaasii ku sharaxay xinaad u qurux badan gacmahooda waxa ay yaala oo dadku markaasii ay aad u isticmaalayaan ama wax ay cunayaan waxa kamida waxyaabihii lagu yaqeenay ciidul fadriga caadiga ah sida aad u jeedaan ba xalwadii iyo buskudkii iyo waxyaabo kale oo fara badan ayaa markaasii halkan lagu soo bandhigay oo markaasii howlka dadkan ay isugu yimaadeen maanta ay farxadda ciidda ugu damaaldegayaan cid wanaagsan walaal magacaada walaal waxa leedahay Faadumo fama ka waran farxadda ciidda aad oo faraxsan alxamdulillah ciid wanaagsan aan waxaan u mahadnaqay University TV siyaan fursad aan ku dhahan ciid mubaarak halkan waxaan ka salaamaa habarteeda Dahab Xasan oo ilaankan ay sameysay aad ay u mahadsan tahay maasha Allah aad ay u mahadsan tahay halkan waxa ka salaamaa hooyadeeda Amin Ciise Xamud iyo ayeeydeeda Xaliim Faarax halkan waxa ka salaamaa dhamaan family-gayga dhan ku nool magaalada dalkeeda Yurub Soomaali Africa everywhere halkan waxa ka salaamaa saaxiibadeeda qaaliga ah Faadumo Xasan Jeele halkan waxa ka salaamaa Saud group all of them ee waxa hadaan si gooni u salaamaya aabaheega qaaliga oo ku nool magaalada America waxaan dhahayaa Eid Mubarak iyo ciyaalkiisa dhan hadaan waxa ku dhahay Eid Mubarak Jamil Eid Mubarak iyo Ismaaciil Eid Mubarak ciro insha Allah ee dhamaan Eid wanaagsan baa maan magacaada magacayga Aba Faadumo la dhaha Faadumo koran maanta damaashaadka iyo farxadda ciida abaa maanta si fiican ayaa u ciidweyna alxamdulillaah adigu maasha Allah aad baa u qurux badan tahay marka ciid wanaagsan ama hasanid maasha Allah farxadda ciida waxa laga dareemayaa ciilankii oo si fiican lagu soo sharaxay iyo waliba xabka labiskaada farxadan ciida waxay kaga duwan tahay ciidii hore abaa maanta waxa ugu duwan tahay maxaa haysanaa fursad oo maxaa ay familygeena ku aragno walaalaheena la ciidno waalidkeena ku aragno iskoolaadkii xirin marka alxamdulillaah maasha Allah waa fursad aad u wanaagsan haya jacalalahay Faadumo inaad salaanto tiraado ciid wanaagsan waxaan jacalalahay familygeega dhan inaan salaamo especially hooyadeeda aad u jecelahay in walaalahayga aabahayga iga maqan kulli waan salaamayaa arerkayga dhan especially Universal TV shaqaalahooda iyo dhamaan dadka Soomaaliyeed
أدون كمال كستيك الجوعان. وما سنت هاي فاضمة تحسن حياة فاضمة وما شاء الله أنا سيفي عن وهذا الشيء قرابة يهلا دنا سلانتي مدة سمالنا تري عيد ونكسن. إن قف كحجة عيد ونكسن ولا لا؟ عيد ونكسن ولا لا؟ ما قاعدة؟ فرحية ليرة ولا لا؟ فرحية كور من الصبح دعيد ما أنت يد بعد دقة فرحة ده ولا لا والله عيد بنفرح سنة عيد عيد وحيهات ما شاء الله يعني جوي أنا كل شيء سكولة حرينين ما شاء الله مركا وحلقية ووقت بدن إنه هلا جانس بدن في عيد يا جعل الله دينا تلانتو وحن سلام يا والد كي ولا له هي قرابة زي هي أمد الصومالي مركز الجوان أن عيدان محي عيدي هركاغا دوينتا هاي مسلا دا سيقوني لو سقبان قابي وحي إيقا دوينتا أنا وحاو هيلي يعني جانس إنان إلان كسارتو وقت يعني وقت بدن بانو هيلي ما شاء الله وحكو مرسان حنا آد أقرح بدن وآد كسي تلقى شي سوما في الحد عيدا ها آد بان كسي تلقى له وهكذا دا ودا الولي فريق ما قدنا دات كمان تهال كانوا سيقو صوب بحي وكاقب قادنا يود بالدقية فرحدة عيدة وحنج على هاي مركان اينا نوعدو دنكا ما مدهبو واه مركاسي ما مدى هال كان مركاسي اي سيقو صوب بحيان داتكو داتكا كوحر ديسي علانكا آتكا وقروح دا بدان وادار كيسين هبلاها قعمهو دانا كاسو سارتيكو مركاسي لداوان كرو ما مدهبو عيد ونكسن عيد ونكسن ومعدسن تهاي مركو هريتونك سلامي هبي عيد اي إن كورن ما أنت فرحة عيدة يصير ضد ما شاد يسوع. ما أنت قاعد أيام أدري منا فرحة عيدة وحياه توان ديار جروني عيدة أيام وحنسمعن عيال كيسي أدري من عيدة ذي هبدي جودي. إن وح أديارني جفتي ذي وح أديارني سيلبريشن كي عيد لايان. سي أقدونا ذان سيد كريستيان كي سيد أوب سيلبريت كرا. إني أقدان إني هستان good opportunity أوه. إن عيد كران جفت إسكودير كران friends and family لسكو إيمان كرا ليس لعيد كرا ما شاء الله سقروح بدن أيه ودع ذي صلاة دين بحياة ساكي الحمد لله وحن أركي يسيدو كلاي حبلو أد وجوهر داي إن حلان لو جوهر داي وقعمه ما شاء الله يا هاي إنكو ولا داون كريو إن كورن ما أنتي إن حبل هذا إعلان كومبرنيسي يقابك يجوب يسيدوها إن أد أيو أها حنا كليكم مقبلين وحن صوبن لجنة مع معانك جفتي أن سميني عيالك جوكليت كي سي أن درسكي ولا قعدنا إن أن تصنو إن علينا هاي مالين أنا سبيشال نو أسيد عيدا هكلا سو نعكسن أيا رنتي أن أتصني سلام كنو درس كينا كل وحن سمعني جيفت رابك أو عيالك إسكولو ذا إيتو ساين إن ليهن هابي عيد أي مركا أد أي شخص أبنى حينها سيدا أركيس قبليه كل أي حينها محي هاتا أنا أمري رون أهانتي حينها وما شاء الله لكن أذيق نفتر كاذو ماذا نمرسنين هابلها قعموهو ذا نوحا يهين ما شاء الله كوا إنروهو أي كدوك سدان وصح رنتي أنا هوايا هاي حلان كمان تيال كدرين سينيني أنا عيدن بري أينا بلاوانيسا مانت عدالي يرادي قبليه يو مانت إيدا أغوري أيان إيدسيني أنا دومر كينا هبين دنبي هبين كوحيغا أيام حي هاتو اسكوصو فراقي صدونا لكن إحنا وأغو أركي دونتا إن شاء الله لكن هادا أدبكو ممارسانا لكن وأنا كو مركرا رول أهانتي هادي تامي سيسيت وما حسنت ما شاء الله وحن وحن جعلال هاي بالمركز سيدا أي قبله قعمه ذو قرحون هذه إنه هو قرحيه إن بالك كدرن بو ما شاء الله بسم الله ما شاء الله ما حد إسلاه ذا هاي إن ويكون جعلادين ما حد إسلاه ذا هاي إن هذا أهان أما دقن أهان إن سومالي ذو يو استعماله حنا هرن أهانتي هرتواصونا إسلام كقبله ضايا لوسو دجي خاصة أنا جن محيطون قصي محي اللي هداني لكن كان أيو بيسكو ياي حنا آد يآد أيو قيمة محيط حقين وقول لي هاي وح ومانت مهم كبلع إذا مانت أنا جان إسلام هاي وقرحي قبله أنا جا تاتو مسمي سنة وحسمي سنة حنا حنا أو تو تايب إيه ميد و بلاك وحنا أو لانك السودان تناقص وجارو مذو ميدنا وميد كايشك جدودا أو ودن كي أنا بكبحه أو أخضر كأ
een xinaha gabdhaha Soomaaliyeed way jecel yihiin runtii marka aniga yarayba waan jeclahay marka iidaha iyo aroosyada iyo marka soo kale runtii isqurxintan waa waxa gabdhaha bilicdooda soo saar runtii ama iidaha ahaata ama aysan ahaanin ama aroosa ahaata Masha Allah ma san tahay oo durbadiiba hadda waa dhameysay waa dhameey just intas wow Masha Allah gacantayda ka warrama aad bay u qurux badan tahay runtii een waxaan ii sameysay wax markaasii aad u qurux badan oo aan la cajabay een maanta naftirkaygu aan aad u ciidayo oo hablaha is qurxay kamid ahay een sidoo kale een waxaan jeclaalahay bal intaan soo gabagabeyn een yaad salaamaysa waa mahadsantahay Jamiilo maamo aad baan ku mahadcelinayaa aan caawa xan salaamayaa dhammaan islaamka meel walba ay ku nool yihiin ama meel walba ay joogan qaasatan waxaan salaamayaa Soomaaliweynta bahda ani aan ku abtirsado meel walba ay joogan waxa leh ciid mubaarak ciid wanaagsan farxad ku iida insha Allah ta'ala ku wadanka joogay kuwa kalabo waxa leena ciid wanaagsan ciidan oo aan leenahay inkastoo aan dareemayno in aanan wadankii runtii aan si wanaagsan looga iideenin waxaan leenahay Ilaahay inuu soo dajiyo farxad iyo nabad iyo qeyr ku ciidan ay ku damaashaadaan soo ma soo koobi kar runtii walaalahay anaba qaarka kala tagay intaan dhalay iyo odagayga qaaska oo aan jecelahay oo hadda iga jooga Kambaalo waxaan leeyahay farxad wanaagsan aantii Jamiila aad ayaan kuugu mahadcelinayaa iyo shaqaalaha Universal waxaan leeyahay farxad iyo damaashaad Bulleerka marka xaqiina waa inuu kasoo dhaco insha Allah taala aad baad mahadsantahay anaguna waxaan ku leenahay ciid wanaagsan een gar ahaan ummada Soomaaliland waxaan leenahay ciid wanaagsan meel walba ay naga daawanayaan een erowrun ahaantii lama soo koobi karo maanta farxadda iyo damaashaadka ciida een bal markaan xagiina ayaan u soo weecinayaa kamerada een ciraaye waa maasantahay Jamiila aad iyo aad bay u qurux badnay dabcan madasha joogto aad baan ugu faraxsanahay dabcan anaguna farxad aan taas ka yareyn ama sa u dhiganta baan halkan ku haysana waa maasantahay adiga iyo bahda kula joogta aad wada farxaysan ba anaguna sidoo kale baan halkan uga faraxsanahay wax jiraan lahaa bal inaan sii mid kamid dadkii halkan kula kulmay walaal magacay wax leedahay Xasan Daawus Xasan maanta waa dabaaldeg farxad loo markaas loo dabaaldegayo ciida Sanfred adiga see ku saameysay farxadas sida caadiga ahba sida dad kale to ayaan la qaybsanaya waa maalin wanaagsan waa maalin muslimiinta ay farxaan ciidaha labada ciidood tii koowaad yaa aad baan u faraxsanahay ciidan maanta maxaad samaysay ciida waxay qorshooyin badan baa iyaalo waxaan filayaa qorshayaashaada dib aad u dhigatay oo ma rabtay inaad dad kale la shaar gareyso yaa jeclaanayd inaad halkan ka salaanto ama saad tiraahdo ciid wanaagsan dadka aniga aan aqaanaa badan marka waxaan oran lahaa dhammaan ummada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan dalkan aan joogno iyo dhulkiiba marka ciid wanaagsan anaguna waxaan ku leenahay ciid wanaagsan waad mahadsantahay aad baan mahadsantahay dawadayaal waxa halkan haddana taagan Cabdisalaan Caato oo aan filayo inay dad badan garanayaan Cabdisalaan waa ninkii iska lahaa fikirka ama sajahaynta ama suurtagalayba filinkii caawa halkan dhalinyaradu ay ku wada daawatay oo dabcan ay lahaayeen aad buu u fiicnaa bal si aan wax ugu ogaano filinkaas iyo Cabdisalaan la fahantiisa siduu maaragtay u saameysay ciida Cabdisalaan kusoo dhawo barnaamijkeena maanta aan ciid wanaagsan ugu magac darnay aw maansan tahay dhammaan dhalinyarada Universal aniga ruuxadeeda aan ka mid ahay waan salaamayaa fursada aad siisay thank you dad badan waxay kugu arki jireen barnaamijkii wargelin baan filayaa iyo waxyaabo kala duwan maanta laakiin adiga iyo lagu wareysanayo oo baa halkan la daawanaya say waragtaa maanta in adiga lagu wareysanayo oo dadka wareysan jiray xogaa nervous wax yar laakiin waa iska gaadhin karaa waa ka walwalintaas waayahay waa waxyaabaha ku soo kordhay ciidan saan filayaa adiga waxaan filayaa waxaad ka timid Mareykanka ma markii koowaad ciid halkan kugu dhalata saan filaya waa ciidii ugu horeysay halkan igu dhalata waan ramadaanka igu horeeyay aan halkan ramadaanka dhan halkan baa ku qaatay waa gartay bal ciida intaanan u gudagelin ka war ramadaankaagu say ahaa say uga bedelnaa ramadaanadii hore eed ku soo jirtay meelaha kala duwan horta marka gurigaaga ku afuraysid oo ka duwan yahay marar kale laakiin waxaa halkan igu fiicnayd waxay ahayd marka laga reebaano xaafadda joogin dad
Soomaali far badan oo asxaab idada halkaas ku barna marka maalin walba xafad banka afriyi ama martiqaad marka in alxamdulillah si fiican baan ramadaan kale soo dhaweeyay in maanta waa maalin ciid ah ay dad badan wada farxayeen dabcan dhalinyaradii halkan filinka aad soo bandhigtay kula daawanaysay aad u faraxsanayeen la kulmay in filinka muxuu ahaa ujeedadiisa maanta ma waxa uu talagashay ciida kan hadda meeshan waxa ay private screening dadka daawanaya waa dad aan anagu soo martiqaadnay dad gooni ah laakiin filka caawa habeenka jimcaha ayuu bilaabanayaa Willesden Green Library ayaa lagu furayaa markii ugu horeysay oo Yurub oo dhan laga dhigay waxa lagu bilaabay halkaas in dadkan hadda aan martiqaadnayna waa dad filka asxaabta magaalada iyo dad saxaafadda kamida in oo adiga ku jirtido AJ ku jiray dadka oo ku jiraan marka in sababta filmkan aan u soo bandhignayna waxa weeye in Soomaalida halkan joogta ay uga faa'iideystaan in macnaha filmka ku jira si ay intay u fahmaan markaas ay wax uga qaataan aan dabcan filmka markii la daawaday ama dadkana soo casuumtay adigu ay daawadeen wax feedback iyo maratay in hadalku bay ku suuliyeen sida macnaha la tahay aragtidooda maxay ahay hadalkaaga soo noqday hadal fiican aan meel ka saan ku dhigno horta in Mareykanka soo marsiin Australia marsiin Canada geeyney marka feedback-yadii magaalooyinka kale iyo wadamada kale oo aha dadka aad bay u helaan aad bay u la dhaceen waana film yani xilli badan qaatay sameentiisi oo ka duwan filmaan Soomaalida riwaayada inta badan dadka ay qaanaan kan waa film caadi ah oo hadana subtitle buu leeyahay Soomaali dad qofkii Soomaali ku hadlaya iyo qofkii aan Soomaali aqoon buu fahmi karo laakiin aad baan u faraxsanahay dadka way ka heleen aan ummada ilaahayna hadda markaas u sii gudbinayna oo u bilaabayna in ilaa iyo Yurub oo dhan marsiin insha Allah aan waa gartay barnaamijka maadaama yahay barnaamijka dabaaldega ciida universal ee ugu talagashay aan ya jaclaanayd halkan ka salaanto waad adduunka dhan balga daawanaya dad badan oo kugu ba ogeyn halkan balga yaabay inay leeyihiin caato garmutiga ingiriiska yaad halkan ka salaaminaya si gooniya horta aan dhamaan ummada Soomaaliyeed meel kasta ay joogan waxaan leeyahay ciid wanaagsan aan waxaan kala si gooni ah aan ciid wanaagsan u leeyahay Soomaalida ku tabaaleysan adweynaha dadka qaxootiga ah dadka qaxootiga ah dhulkeena hooyo dadka Kenya qaxootiga ah ku Yemen qaxootiga ah Greega Talyaaniga dadka rafaasan maadaama Ilaahay alxamdulillaah rabbil caalamiin meel fiican baad joogna laakiin dad aad iyo aad u liita jiro Soomaaliya marka horta tan ugu weyn aan rabo inaan halkan aan ka salaamo waxa weeye dadka tabaaleysan ee Soomaalida ah Ilaahay ha idin gargaaran leeyahay ciid wanaagsan aan waa farxad Ilaahay ha idin kaga dhigo maalintina mid kalena de dhamaan asxaabteeda dhamaan halkan ka salaamaya qofkii Soomaaliyo yiqaana kulligood dadka magacyada lama sheegi karo aan familkayga aan qof walba oo Soomaali waxaan leeyahay ciid wanaagsan aan xamar dadkii maxaafadeedii reer Howlwadaag beer daraawiis hoosteeda bacad reer bacadweyn dhamaan Soomaaliyo dheer rex maayo reer bin waxaan ku dhahaa magaalooyinka ma tiri kara laakiin intii Soomaaliyo taqaan waxaan leeyahay idinkana ciid wanaagsan khair Allah idinka dhigo maalintan iyo maalmaha kale waayahay Cabdisalaan aniguna waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan mahasanid wuxuu ahaa Cabdisalaan Caadso oo aan filayay inay dad badan kuwada xasuustaan wargelin daawadayaal lama soo koobi karo dadka halkan caawa kula kulmay ee markaasi u damaashaadaya mise ka qayb qaadanaya xafladan waayahay daawadayaal intaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii aan ugu talagalnay ciid wanaagsan oo dabcan noqon doona barnaamij socon doona hadduu ay baraarig ka noqdo maalmaha soo socda waa aniga oo Cabdinaasir iyo weliba Bishaaro Chamilo Maxamed Yasiin iyo waliba Baxda Universal waxaan idin kaga tagaynaa sida ay nabadgelyo waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaya isla markaana aan leeyahay aad ayuu mahadsan yahay Aadan Jaamac AJ oo suurtageliyay inaad daawataan amse farsamada markaas aanu iskuuda maqleyno suurtageliyay Aadan aad ayuu mahadsan yahay dhamaan daawadayaasha waxaan idin kaga tagayaa sida ay nabadgelyo mahadsanidin